Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sorry guys, meel baad duugii joogtiin waxaan leenahay ciid wanaagsan horta faadina ku soo dhawo. Salaam hararaya. Salaam hararaya. Leenahay ummad Soomaaliyeed meel baad duugii joogtiin waxaan leenahay wolof ya arabtana mugta. The most important thing, can you be classification into two groups or ciid wanaagsan maanta marka waxa waa xalay ciid wanaagsan wulligey maqna waxaas aan soo raad dhamaantiin ummada Soomaaliyeed meel walba aad ku joogtiin horta marka ugu horeysa intaan aan hambalyada ciid uu gudagelin waxaan rabaa faadil horta goormay ku dambeysay generalkii inaan soo wadan mar ay u dambeysay dadkan waxa waa ani marka generalka ku soo muuqanayo waxa markii oo cabir sax jir cabir sax u diro fiidiyo qosol la u diro laakiin reaction ka taa adeeg ku raaxay tartiib ka way raaxay waa sitay marka la tuxayna la gaas dhamaantii soo dhawaada saaskoobtiin maanta Soomaaliin ciid ah waa maalin farxadeed waa maalin khayrkeedu wadata waa maalin like macna khayrka ka buuxo iyo ummada Soomaaliyeed waxa aad shaqaysan kartid ay tahay fursadeed ciid wanaagsan idin leenahay ciidda waa ciidda hilibka waa hilib in dal saas loo khaji jabsan ciid ul arafa mubeen marka maxaa leedahay familkaaga asxaabtaada marka hore salaam u dir horto aniga sidoo kale kadibna waxa soo gudbin doonaa xaaladda ku suganna taa way ag fadhiisan iska dhaaf horto ummada Soomaaliyeed baa u bedduna ku jooga waxaa leeyahay hadii caafimaad aad ku nooshay waxaa leeyahay ciid wanaagsan aad leeyahay dhammaan familkayga iyo waxa way walaalahay waxaa leeyahay ciid wanaagsan aad leeyahay because madam aanan ila iidoonin ana kaliya inta joog waxa way ciid imaam fad akada la joogla waxa way farxad ayaa haleed laakiin ma sha Allah laakiin xamaata ilaa diwaa waxa ay dabeer ka faatay in sha Allah waxa ay leeyahay id aad dabeer ka aashi karto waxa wada dabeer macnaheed waxa way kan amala la wada faama ay ma aha may sida saxda ah ma sheegay sida sana sheegay waxaan waxa ni oo dadka ka salaad ila dabeer murgo dhahay qaraabadeed ko ma ay salaad ay salaad ay ka okay sidoo kale waxa leeyahay ahaan in adeega u faraxsan horta inaan caafimaad ku ciido anoo guriga joogo sidoo kale waxaa ciid leh ciid wanaagsan ee ummada Soomaaliyeed meel walba adduunka joogan iyo dadka ku sugan xajka oo like amal fiican sameynaya iyagana waxaa leh muslimiinta khaasatan dadka Soomaalida ah waxay leeyihiin ciid wanaagsan familkayga akhyaartayda almost half million inta ku xiran dhanna like mar walba ii rekomend idinkana waxaa idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan laakiin annaga teena way ka duwan tahay annaga teena way ka duwan tahay iska jiif tahay jiif maga hala magaalka jiif ala u baxa macal masaajidada mushaadkii xirig baawurtay furan marka waxa waaye iskeene iskeene se baytullah waxa waaye hadaa xirto ma aragti waxa waaye madda kan afa furtay ibkeeda leedan faanti waxa waaye xamar oo kale hadduu hakana corona wax laa ma jira ayaga isdaaweynaya Soomaaliya ciidda ciidde waaye ciiddi oo guriga ku ciidanta waa tii saddexaadna aniga afraad miya ila tahay anii ahaan adin ma qabna ku kula tahay laba ku weetana wadna ma afar ciidaa joognaa meeshaan wallahi de ana laba sano bismillaah dhiga waxa September tahay ma aha dhiga oo tagwa already hada afar ciid waxa waa laba sano ma jaa duu xisjig jiif leh wa ciid afraad miya min saddexaadna tahay ma afraad jeclahay oo ku ciideen anii saamilis ma la mar la ciid tii haduu dambe saarona ramadaanka oo masajidku u furnaa ku soo dukanay xoo ay tata taas xoo laakiin saddexda kale sanyaan hadii ilaahay waxa leenahay horta ummada Soomaaliyeed inta aanu san waxa leenahay inuu ilaahay dib ka qaado waxa laga yaabaa maanta anaga waa faraxsanahay dad waxa laga yaabaa maanta aan waxba awoodin fahmino dadkaasna waxa leenahay inuu ilaahay ma aragti wax ka tabo sahlo oo caafimaad tabo abshirti ilaahay ma waafashay adu xubeedina dadka ciidda ciid hilibka waa anaga maxaa cun maxaa la ogtay walaa anaga xaalay saa isku daldalay ka shaati iyo shay halu weelana u bariinay kan boon waay bis kashaati bisgid iyo halu dhaafadis soo ibaa saxan oo soo kacnay saad ga eegay inta ka salaama kaas jaadu ko fiya saad ga eegay oo salaama hada idawna saa kula brother id wanaag sana kula intan AK ni saaxib soo saas isfanzini laakiin nin iska xariif oo ciyalka xafad waay waay ilii haa haa soo tii fi xiyle
walaay wiilay baarkeen ila qayilay oo xabad xabad ku qayilay oo naxab suuday ku cunay wiilay baarkeen laakiin waa iska kaftan faan wargeedaas ma kafto waxa ila naciid wanaagsan ee shaqooyinkeen sidoo bilaaban doonaan laakiin warka farxadda la wuxuu yahay in horta wadanka talaalkiisa uu soo badanay dadka talaalka labada talaalay insha Allah sida hadda dawladda ay sheegaysanay October ama November waa wadanka dhan way furi doonaan oo dadka dhan inta ugu badan way siin doonaan talaalka marka waxaa leeyahay Soomaalida inta joogto oo walaalayna isdiiwaan geliyay talaalka qaata waxba hadal suuqeedka iyo wadna barar leeyahay waxa iska daay talaalka firi dawladdana meel walba ka akhri register gareysan kartaa adaa lagu ku tagi kara sujeel darageed la yahay oo sujeel darami aan geed la yahay oo iskaanka ka order gareysan kartaa insha Allah anigu noo order gareysan yahay markuu noo soo baxay insha Allah qaadan doona inta Soomaaliye wadanka waa ugu nahay dad badan oo Soomaali oo nafsada ka qaaday oo hadda saaid Soomaalidu soo weerar karoona marka waxaan leenahay idin inay iska taxadirti oo like dadaal ku bixisiin naftiin ina guriyihiin joogtiin isku day ko Soomaalida aadi u fahmiya cudurka dad badan oo asxaab aanah oo xanuunsan waa maqlay marka ilaahay wad caafiyo dhammaan inta muslimiin iyo ilaahay dhammaantiin ha idin caafiyo laakiin dadaalka labadii talaalkana hal qaato shahidiina alkiram ayay imaysatiin hal maxaamaarati jiifku dawladda saacida la imaanta ciid wanaagsan gaar ahaan marka ciid wanaagsan familkayga dhammaan waxaan leenahay shahidiina alkiram kalaana familiga